ujeedka maanta halkan aan isugu nimid waxa weeye inaan iftiiminno marka hore horta warbixinta inaan dhegaysanno waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer u soo halgamaayey in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan kenya muddo aada u fara badan ka shaqaynayey hawshoodiina weli sidoodii u sii watay oo halkaas ka ilaalinayey sovereigntiga soomaaliya qaranimada soomaaliya xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay aanna ku abaalmarino sababta aan u soo celinay inoogu qaadatay laba sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qaranimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday ma ahayn waxay ahayd markii aniga lay magacaabay oo prime ministeran ahaa 2010-kii shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay iyaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn waxaynagu yidhaahdeen waxaad tihiin ku meel gaar marka aad ka baxdaan allaha idin gaarsiiyo waxyaabahaana naftigayga igu kallifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo ku meel gaarka lagu jiro runtii waxay ka ahayd qayb in qaranimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qayb ka tahay soo celinta hawada markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017 wasiirkaan u yeeray waxaan ku yidhi qorshahaaga muxuu yahay nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya ugu horreeyo cali gacal waxaan ku yidhi hay-adda keliya maaha waxa baranayso hawadeennaa maqan ilaahay wuxuu ugu soo celiyey inaan mas-uul noqdo waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada marka u kaba gasho waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqaynayeen nairobi xaruntooda ahayd waxay ku yidhaahdeen markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa waa xaqiiqa waxbahaas waalin 6 bilood yaad joogi doontaay bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno waay ugu soo noqday wuxuu igu yidhi dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan waxaan ku yidhi waa lasbaran hadduu ilaahay yidhaahdo haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yartahay haddana 4 sano ku dhow yahay maasha allah waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda maxaa yeele waa u dhabar adeegnay wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey waan u dhabar adeegnay inaan beeneenno fekerkooda ahaa siyaasadda soomaaliya ma aha stable mana raagto intaad hayn kartaan maamulkeeda haya markii arkeen in aanan jixinjixaynin wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo xamar la keeno laga maamulo soomaaliya halkan aan u madax banaanaano hawadeenna ilaahayna waa nagu guulayey muddo 2 sano ka yar ilaahay waa nagu guulayey waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo halwadeennada naftigooda
hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan niraahno qaranimadeena waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda oo runtii walwal badan naga hayay oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la oran doono ilaan waxaana la geliyey moratorium yaana la geliyey waqti yar yaa waxa la balaa lagu dayo aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo celiyaan dalkoodii aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexaysa naga burin haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maaraynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airborka safetygiisa runtiina ilaahay ka sokow ma haddaas waxaa iska leh mar kale aan ku celiyo wasaaradda iyo hay-adda maxaan ku irahaa duulista iyo maamulka controlka hawada waana runtii ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa idinkaga mahadcelinaysaa shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad u soo hoyseen waxaa dhiiqa ah inaan haysanno xitaa qalab ka fiican kuwa dowladaha dariska ay haystaan keliya qalab maahee maamulkooda iyo isticmaalkoodana dadkii khibradda lahaa ama experiencega lahaa inay halkan fadhiyaan waana runtii idinkaga mahadcelinaynaa maanta warbixintaasaan ka dhagaysanay waa filayay runtii waxqabadkaas iyo horumarka aad gaarteen ama dalkiina runtii aad soo gaarsiiseen wax badanna ay noo harsan tahay ayna nooga xiran tahay in aan sii socono oo hawsha la sii wado aysan kala joogsan in aan shahaado sharaf idin siino inaan idin mahadcelinno anigoo matalaya shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aad shaqo wanaagsan ummadda u qabateen ma aha in aad shaqaale keliya tihiin inaad xil gaar iska saarteen wixii la malaynayay oo ahaa in aad shaqadiina ay ku qurxooneyd inaad nairobi ka shaqaysaan ay halkan kaga sii qurxoon tahay oo aad tihiin dad muwaadiniina oo wadaniyiina oo ilaashanaya sharafkooda iyo karaamadooda aad baan runtii idinkaga mahadcelinaynaa abaalmarintan waa hawsha wanaagsan aad qabateen ummaddana aad u qabateen mudanna in laydinkaga daydo waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee dowladda hadday yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba inay idinkaga daydaan shaqada wanaagsan aad qabateen waxaan idinku boorinayaa aan idinku adkeynayaa aan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan aana labajibaartaan shaqadaas wanaagsan aad ummaddiina iyo dowladdiina aad u haysaan waa salaamatihiin mudan madaxweyne diyaarado badan ayaana soo weydiistay inay waddanka yimaadaan ethiopian airlines sidaa la socotiin securitygooda waa waddamada ugu horeeya diyaaradaha dhinaca aviation security markii ay halkan yimaadeen waxay la yaabeen oo ku qanceen oo runtii ay rumaysan waayeen amniga airborka ka jiro processka la maro waxay markiiba na weydiisteen sida sharcigu ku qornaa in laba maalin ay yimaadaan process dheer kadib markii aan dhammeynay waxay bilaabeen inay maalin kasta ay yimaadaan ay naga soo codsadeen mudan madaxweyne airborka ballaarin aad u weyn ayaa hadda ka socota diyaaradaha parkingkooda cabdi ashkir wuxuu ku kalahaa subaxii si uu u kala diro si ay u kala baxaan sababto la iskuma soo gaari karo garoonka uu yar yahay flaydyadii way badan yihiin dad aada u badan ayaa yimaada diyaarada aada u badan ayaa yimaada hadda waxaa airborka uu ku kordhi doono in ko dhow nus diyaarada hadda inta imaata in ka badan boqolkiiba boqol iyo konton ayay qaadi doontaa hadduu ilaahay ka raalli noqdo mudane madaxweyne shir ka dhacay ugu dambeeyey oo ekeyo regional officeka nairobi ku yaala oo ay kasoo qayb galeen wadamada east africa ayaan soomaaliya ka qayb gashay waxaa halkaa laysku weydaarsanayay hawo kasta qalabka u rakiban shaqaaluhu tayada uu leeyahay si ay u soo baxdo sida hawadaa laysugu hadlayn karo
سوماليا وحي لا تقتي إن ليستيا قلب أوركيما وحكمها قلب ليرا AIDC أو أوتوماتيك وجود بنية ديورده إستيميتور ودر كوحي إن قلتي هذا كله سوى درسني وحاسوب حدي إن ودر أفريقيا أو أوركيما قلب كاسو أو سنجر ودر ككلية أي سوماليا كوحيران كرتانا ونقضي ودك هنديا وقلب كاس هذه هرجلي مركا وحاسوب حدي إن سوماليا ودما الدرس كا أي كان رئيسه حق معمول كهودة مدرنا ما دعوينه إن هودة سوماليا ما بقول كده مركا الله يسوق يعني وحكم قومي هاي شقالة تعبران وحرف ليها قلب عصري أح إيو شروع دي ما أنت وحنا أقنا هاي دولتنا أريادها كامسو إيه قيب تأتك قارتي إيه يقون أي مرخاتي كعيان هوشان أنا نلقو قبانين بين عشيتين وضحا هبين يا معلم انت ودى حيسا إينا الأسو تاق نايد هريا هبين دالك قديس أما ديبديسا إينا يهير قشو أو دي سوماليات إيه قعنك لأمامو كذا كجري إينا يمانت الدولت دا سوماليات أي هوست مارو وحي آد كقادتي كارين تارا وحا أديغان آد مانتا كمودان تحي بلد أديغ آد ديبي سيكمت لما دي أديغان إنا كسينا دان قولي شعب سومالي لكن سوماليا حقيقة دان إسو شغل أنا وعدك شعب كان بهذا هنا شعب كان الدولت دان وحا أي قبطي من خاطري كيان waxa maanta anaga aan u joogno waa wax sovereignty Soomaaliyeed taabanaya oo gacan kale ku jirtay oo ay ku soo laabatay gacantii ummada Soomaaliyeed waxay kamid tahay qayb xurriyadii Soomaaliyeed ay u soo noqotay oo ay gacan kale ku jirtay